Salamu minallahi aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu idilahan tiimba da wadayal halkani wa mugbaaya ismaamul kaadir dhaballanti saafka somaliga waxa la soo gaaray xilli tabinteeni wareed oo alaaba xilligan oo kala adin nooga barateen in war wixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray aynu si toosa idinku ugu soo tabino qodobadaad xilli tabinteena wareed aad ku daawan doontaan waxaa kamida golaha kabinetka ismaamul kaadir dhaba oo yeeshay kala fadhigoodii caadiga ahaa ayaa meel mariyay wax ka qabashada ajendayaal ay ka mid ahaayeen abaarta iyo sicir bararka. Warbixin dheeraad ah ayaynu kaga haynaa daawadayaal qodobada kalena waxaa ka mid ah wakaaladda wadooyinka ismaamul kaadir dhaba ayaa sheegtay in dib habeyn lagu sameyn doono wadooyinka miyiga ismaamul kaadir dhaba. Daawadayaal qodobada kale wararka caalamka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha ayaa Mareykanka uga digay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo dalkaasi Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan xilli tabinteena wareed haatanna u diyaar garooba war wixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaaray oo fitan. Waa hagaag daawadayaal, mar kale ismaqal aragti wanaagsan. Waxaan ahay Axmed Xaaji Maxamuud oo si toosa idin kugu warramaya kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda in naga soo gaaray oo fitan. Aynu ku bilaabnay sidaad qodobada wararkabaad ku maqlayseen, golaha kabinetka ismaamul kaadir dhaba oo yeeshay kala fadhigoodii caadiga ahaa ayaa meel mariyay wax ka qabashada ajendayaal ay ka mid ahaayeen abaaraha iyo sicir bararka. Fallada warkaasi aynu gudubno. Bulshada xoolo dhaqata beeralayda ee ku dhaqan ismaamul kaadir dhaba ayaa loo qoondeeyay lacag dhan 10 milyan oo bir, taasoo wax lagaga qabanaya abaaraha ka jira ismaamul kaadir dhaba. Golaha kabinetka ismaamul kaadir dhaba oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa 2 bishan sanaya sanadan 2014 ee tirsi taariikheedka dalkan Ethiopia ayaa ka wada xaajooday qodobo dhowra, waxayna ka soo saareen go'aanno ku qotoma ka jawaabidda baahiyaha aasaasiga ee bulshada. Go'aanka golaha kabinetka ismaamul kaadir dhaba oo warbaahinta la wadaagay madax xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ismaamul kaadir dhaba mudane Buruug Fallaqe ayuu sheegay in waqtigan roobabkii la sugayay aysan helin bulshada, isla markaana ay yaraatay wax soo saarka beeraha. Mudane Buruug Fallaqe ayaa sheegay in qabaliyada miyiga ismaamul kaadir dhaba qaarkood laga arkay abaaro baahsan. Geesta kale, madax xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ismaamul kaadir dhaba ayaa sheegay in guddi soo baaraya baaxadda abaaraha lagu dhawaaqay, isla markaana shaqada koobaad ay qaban doonaan ay noqon doonto inay qiimeyn dheeraada ku sameeyaan heerka abaaraha ka jira ismaamul kaadir dhaba. Ugu dambeynna, madax xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ismaamul kaadir dhaba mudane Buruug Fallaqe ayaa sheegay in golaha go'aan ka soo saaray wax ka qabashada sicir bararka iyo sidoo kale kirada guryaha, taasoo dhibaato weyn ku haysa shacabka ku dhaqan ismaamul kaadir dhaba. Kulan ay soo diyaarisay wakaaladda quwadda korontada ee dalka laanteeda ismaamul kaadir dhaba, kaasoo ku saabsanaa adeeg bixinta wakaaladda, isla markaana ay ka soo qayb galeen macaamiisha wakaaladda, ayaa ka qabsoomay magaalada Dirdhaba. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdi ayaa ka waramaya. Waxaa magaalada Dirdhaba ka qabsoomay kulan dood ulmiyeed ah oo ay soo qabanqaabiyeen wakaaladda korontada ee laanteeda Dirdhaba. Kulankan ayay la yeesheen macaamiisheeda waaweyn sida aadka ah uga faa'iideysta adeegga korontada, kaasi oo ay ujeedadiisu ahayd in ay ogaadaan wakaaladdu adeegga ay u fidiso macaamiisheeda in ay ku qanacsan yihiin iyo in kale, iyo weliba sidoo kale fikirada iyo su'aalaha ay ka qabaan macaamiishu. In la saxo fikirada iyo su'aalaha ku saabsan guldoolooyinka wakaaladda ee ay soo jeediyaan macaamiishu, iyo in la sii xoojiyo waxqabadyada wanaagsan. Haddaba waxaa iyagu fikiro iyo su'aalo ka soo jeediyay macaamiishii ka soo qayb galay madashaasi, waxayna arabka ku adkeeyeen in xoogga la saaro shaqaale hoosaadka, maadaama ay yihiin kuwa iyagu shaqada u badan haya, kana warhaya qoryaha iyo xarkaha daata iyo weliba dhibaatooyinka ku yimaada xaafadaha dhexdeeda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in shaqaaluhu mas-uuliyad aysan iska saarin waqtiyada loo baahan yahay ee xataa lala hadlo, iyagoo weliba dalbada lacago, taasoo ay ku tilmaameen musuq. Sidoo kale waxa ay sheegeen mar walba oo roob yimaado iyo dabayl in ay korontadu go'do, taana wax laga bedelo maadaama aan korontada ku hayno shaqooyin fara badan, isla markaasina macaamiil ay nagu xiran yihiin, sidoo kale korontada oo go'itaankeedu badan yahay. Ugu dambeyn waxay carabaabeen in dhinaca adeegga lacag bixinta iyadana qaladaad ka jiro, loona baahan yahay in qorshaha ay ku darsadaan waxna ay ka beddelaan. Ugu dambeyn waxaa ka jawaab bixiyay su'aalihii iyo fikiradii ka soo yeedhay macaamiisha
maamulaha guud ee wakaaladda korontada ee laanteeda Dirdhabe mudane Fiqra Maryam wuxuuna sheegay in 4 sano u dambeysay wakaaladda korontada ee laanteeda Dirdhabe shaqooyin iyo isbeddelo fara badan laga qabtay isagoona sheegay in ay diirada saari doonaan fikrada ay soo jeediyeen macaamiishu isla markaasina ay qaadanayaan dibna ula noqon doonaan waxa uuna sheegay in sanadka dambe ay iskula soo laami doonaan shaqo isbeddel iyo waxqabad wanaagsan wakaaladda jidadka ismaamulka Dirdhabe ayaa sheegtay in dib u habeyn lagu sameyn doono wadooyinka miyiga ismaamulka Dirdhabe wariyaha iyaga Ciise Qeyre ayaa warbixintaasi u eegay maareeyaha wakaaladda jidadka ismaamulka Dirdhabe mudane Yasiin Axmed ayaa booqashay indheendheena ku soo maray goobaha ay ka wadaan dayacdirka ayagu ka mid ahaa ismaamulka Dirdhabe iyo miyiga ogorintii maareeyaha wakaaladdani ayaa waxa uu soo indheendheeyay dayacdirka lagu waxeynayo magaalada meelaha ay dadku marayeen ee ka socda kaabada Dhajaatu iyo waliba gaarka lagaarka maareeyaha wakaaladdani ayaa sheegay in ay qaateen qorshe lagaga jawaabayo baahiyaadka bulshada 9 cashood tanna ay bilow u tahay waxa booqashay indheendheen oo ku soo maray goobaha laga dhisaayo digadaha ay dadku maraan waliba laamiyada cirifidoodu ku yaala kaabada weyn ee Afkaad iyo digada laga dhisaayo Asaliso oo tagaysa ilaa Hulahul Maria waxa uu sheegay in wakaaladda jidadku ay wado dadaal waaweyn oo lagaga jawaabayo baahiyaadka bulshada 9 cashood gudahood idriida mangalo jabalistan darro buzu saraayo sarano maadano ka Soomaalandu igetar mangal tiganaano maadano igetar mangal la yaan ee mangal wakaaladda jidadka ismaamulku waxay wadaa dadaal xoogan oo ay ka mid tahay in dib u cusboonaysiin lagu sameeyo jidadka miyiga dariiqan waxa isku xiri doona Asaliso iyo Hulahul faa'iido ballaaran ayaa bulshada u leeyahay wadadani sababtoo ah wadadani hadda ka hor hadii uu roobdo lama mari karin taasna waxay sababi jirtay in ganacsatada baadiyaha ee beeraha ay ka soo qaadayaan goobaha beeraha aysan wax soo saarkooda geysan karin magaalada Dirdhabe hadda kadib si waxay sahli doontaa isku socodka wakaaladda jidadku qorshayaasha ay qaadato waxaan ku saleynaa bulshada isticmaalaysa wadadan inta ay leegihiin waxaan ka wadnaa mashruuca sidan oo kale ah dildeysa kullayo malka qaro iyo dabale oo tan markaan dhameyno ayaan tagi doonaa sidaan filayay tan waxay dhamaan doontaa maalinta xadda dadka shaqaabuurkana dhalinyaro badan ayaa shaqaabuur uga sameeyney wadadani booqashooyinka goobaha uu ku tagay waxaa ka mid ah kaabada weyn ee Afkaad wuxuuna sheegay in dhismaha kaabadani la bilaabay 2012 ilaa haddana aan la dhameystirin balse hadda ay dhamaad ku dhowdahay ji asito jamu yumti dildili khoni dildila afkaad jama yaro dheer afi dalaga muture barakuma la maafi buntadani waxa la bilaabay 2012 ad bayna u soo jiitamaysay hadda saway dhamaatay waxa ku baxday lacag dhan 1 milyan 5,900,000 oo bir hadda waxaan dul joognaa tii markii hore la dhisay oo iyadu waxyaalo badan ay ka maqnaayeen hadda saanu buuxinay isla markaana tayadeeda aan sare u qaaday dariiqa kalena waa la dhameeyey oo hadda waa la mari karaa dhowaana farax ayaa laga qaadi doonaa isku soo wada duubo wakaaladda jidadka ismaamulka Dirdhabe ayaa wada dadaalo ay uga jawaabayso baahiyaadka shacabka guddiga anshaxa iyo ka hortagga musuqa ee jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya ayaa sheegay in la wado dadaalo xoogan oo lagu jiro sidii loo ciribtiri lahaa musuqmaasuq iyo xatooyada wariyaha iyaga Cawa Axmed ayaa ka warramaysa guddiga anshaxa iyo koorta gaamusuq ee federaalka ayaa shaaciyay in dadaalo loogu jiro si loo yareeyo musuqa iyo xatooyada komishinka ayaa madal dood wadaaga oo ay ka soo qayb galeen dhammaan ba gobolada iyo maamul magaalooyinka u qabtay waxana lagaga hadlayay sidii loogu hortagi lahaa xatooyada mashruucaha horumarineed ee u taageero bangiga adduunka sida laga soo xigtay guddiga anshaxa iyo koorta gaamusuqa ee federaalka mudane Hargood Abraha oo ah madaxa guddiga anshaxa iyo koorta gaamusuqa ee federaalka ayaa halkaasii ku soo bandhigay casharro ka turjumay musuqa iyo xatooyada qaybaha horumarineed waxayna sheegeen in ay ka shaqeynayaan mashruucaha horumarineed iyo adeegyada la siiyo beerleyda jidadka caafimaadka waxbarashada iyo biyaha oo bangiga adduunku taageero u fidiyo si loogu xoroobo musuqa maadaama mashruucaha adeeg bixinta iyo sektorada musuqmaasuqu ku soo badanayaan bulshada mashruucaha loo fuliyay halkaasii ku soo bandhigay
sheegeen caqabadaha iyo cabashooyinka ay ka qabaan wadooyinka ay dawladdu fulisay. Waxaana uu sheegay in mas'uuliyiintu ay leeyihiin aqoon iyo xirfado ku filan oo ku saabsan khataraha musuqa iyo fashilinta cilmi baarista. Isuduwaha ayaa sheegay in halganka kahortaga musuqmaasuqa uu salka ku hayo hay'ado, isagoo tilmaamay in cilmi baaris laga wado si loo ogaado qaybaha dhibaatooyinku ay ka jiraan musuqa iyo xatooyada sidii mashaariicaha loogu hortagi lahaana ay ku guda jiraan. Tades Damisi, oo ah gudoomiyaha mashaariicaha horumarinta Bangiga Adduunka, ayaa sheegay in xogaha iyo talooyinka lagaga hortagayo musuqa, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, jidadka, biyaha iyo xarumaha kale, si saxa loo habeeyo loona gaadhsiiyo komishinka. Xiriirka ka dhexeeya qaybaha kahortaga musuqa, heer federaal iyo heer gobol, wuxuu albaabka u furay in shacabku ka cabanayo musuqmaasuq iyo xatooyo aad u ballaaran. Sidaa darteed, waxay sheegeen in loo baahan yahay in bulshadu ay kala shaqeyso dowladda, ayna u bayaamiyaan goobaha ay ka jiraan dhibaatooyinka iyo musuqa ay kaga cabanayaan. Waa tahay daawadayaal, weli halka sida tooska ay nooga dheehanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka ismaamulka Adir Dhaba. Haatanna wararka kale ee caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa dalka Mareykanka uga digtay inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimaha dalkaasi Shiinaha. Fallada warkaasi aynu u gudubno. Shiinaha ayaa mar kale uga digay Mareykanka inuu joojiyo faragelinta uu ku hayo arrimihiisa gudaha, isagoo sheegay in xiriirka labada quwadood uu maraya meel xasaasiya. Wasiirka difaaca Shiinaha Wen Fenghe, oo ka hadlay shirka amniga ee Singapore, ayaa sheegay in Beijing ay dagaalami doonto ilaa dhammaadka. Waa sida uu hadalka u dhigay haddii cid kasta isku daydo inay taawaani ka goyso dalweynaha Shiinaha. Hadalkan weyn ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii xogayaha difaaca Mareykanka Lloyd Austin uu dhaleeceeyey waxa ugu yeeray habka gardarada ee Beijing ay ku wajahayso sheegashadeeda dhuleed ee dhaqdhaqaaqa iyo xasiloonidarada uga abuurayso deegaano u dhow Taiwan. Dagaalka Ukraine mar uu ka hadlay Master Wei waxa uu sheegay in Shiinuhu weligiis aanu taageero military siinin dalka Ruushka, isla markaana xukuumadda Beijing ay taageerayso wadahadalo dhexmara Ruushka iyo Ukraine. Waa hagaag daawadayaal, gudahaan intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa warwixii dalka iyo dibadda ay naga soo gaadhay oo aad si toos ah uga dheehanayseen laanta afka Soomaaliga ee telefishinka ismaamulka Adir Dhaba. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, waa anigii asxaabta kala qayb qaadatay tabinta warkan oo isku duubnaa wadle. Fi amanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.